wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa waxa ay dardar gelinaysaa oo ay bilowday canshuuraha wada marista gaadiidka ee dhinaca iyo Somaliland. Maxamed Faarax Oomaade ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Hargeysa. Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa bilowday qorshe ay ku dardargelinayso canshuurta wada marista gaadiidka, kaasi oo markii hore gaadiidka laga qaadi jiray 6 biloodba hal mar, haddase laga dhigay 3 biloodba hal mar, iyadoo sidoo kalena dhowaan xeerka takaaliifta horumarinta wadooyinka ee Somaliland oo ay golaha wakiiladu meel mariyeen uu ku kordhiyay canshuurahaas laga qaadi jiray gaadiidka lacag. Wasiirka dawladda wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cusmaan Cabdullaahi Saxardiid iyo agaasimaha maaliyadda ayaa kormeer ku maray xarumaha maaliyadda ay ku leedahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan waaxaha canshuuraha bariga iyo kastamka dhexe ee wasaaradda maaliyadda ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ka socotay olole ballaaran oo ay shaqaalaha canshuuraha bariga iyo ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinku ay ka wadeen goobahaasi. Waxaana sidoo kale halkaasi kula hadlay shaqaalihii halkaasi hawshaasi ka waday wasiirka dawladda wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cusmaan Cabdullaahi Saxardiid si ay u dardargeliyaan hawlaha ay halkaasi ka wadeen. Soo dejinta iyo dhoofinta hay'adaha maxaan ku dhahdaa iyo warshadaha laydhka iyo wixii maxaan la mid ah. Ololahan wuxuu ka bilaabmayaa marwada Jeex, Booreme, Gabiley, Berbera, Sheekh, Burco, Oodweyne, dul badan baan ku olinaya, Caynaba, Ergaabo, maxaa ku dhaha qaranka jamhuuriyadda Soomaalida, Laascaanood, meel kasta ayuu maxaa ku dhaha ka bilaabmaya. Waa canshuuraha beriga aynu maxaa ku dhahda aynu qaadayno. Waxaan idinkula dardaarmayaa ama aan ka codsanaynaa idinkoo hawl weyn qaranka u haya 3 bilood ololahan dhowrka cisho socon doona, imise socdaanaya 15 cisho ayuu soconayaa, 15 cisho. Waxaanu doonaynaa sanadkii dhammaadkiisii ayaa lagu jiraa, ilaahayna hayda la qabto. Waxaad karti leedihiin iyo xirfad iyo tababar, waxaanu doonaynaa inay canshuurahaas ay ku soo xiroodaan shaqaalaha. Iyagana waanu la hadalay, aad iyo aad ayaan maxaan ku dhahdaa aan ilaahay uga baryayaa inuu idin fududeeyo, khayr baan idinku farayaa, tee shaqo wanaagsan. Maxamed Faarax Oomaade, Somali Channel, Hargeysa.